كلام ونعكسن دا وديال هلكن وجنال كنا دب الجلكا ونسو دوا دا ورك وجودن بيجي الصومالي يا عالم كا قدو بدو ورك كنا أتكو داون دون تانا وحكم دا قرح قصار جيستي يتوجش ما أنت كده عليه مجال دا مقدشو يدو فا فا هنا كل دوان أيك صوب حيان ورك وجودن بيجي أيان إيجي دونا رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد برا أو سؤال كا كنا يمرخب كم دحينها الصومالي لان مسبيح عبدي أو كتل ماي إن مسكح أهان وسن في ra'iisul wasaare xamse oo weerar afka ah ku qaaday muuse biixi cabdi ayaan macluumaad idinkaga haynaa qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra'yisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo maanta u dhoofay dalka ciraaq iyadoo la ogaaday qorshaha ra'yisul wasaaraha uu ku tegayo dalkaasi waxaad kaloo daawan doontaan jenaraal indhacadde oo war culus ka soo saaray dagaallada ka socda deegaannada galmudug isagoo fariin adag u diray maamulka galmudug faafaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal culus oo maanta dhex maray kooxda al-shabaab iyo ciidamada kenya iyadoo khasaaro badan uu ka dhashay dagaalkan admisna waxa ay ku dhawaaqday in la dhimay tirada ciidamada ee ku sugan soomaaliya iyo midowga yurub oo sheegay in burcadbadeedda soomaalida ay tira ahaan iyo awood ahaanba ay sii kordhayaan wararkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan waa khamiis taariikhda ay ku beegan tahay afarta julaay sannadka u diyaargaroowa faafaahinta wararkaasi mar kale kulanti wanaagsan aan ku bilaabo warkeenna qarax nuuca miinada dhulka lagu aaso hareeraha waddada ayaa ka dhacay laamiga degmada dayni leh gaar ahaan meel u dhow xarunta degmada waxaana qaraxa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac guubjoogayaal ayaa ku waramay in qaraxa miino u haleelay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan bolisiya militaro waxaana qaraxa la sheegay in askartii lala egtay uu ka soo gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa ka dib waxaa goobta gaaray askar kale oo ka tirsan ciidanka bolisiya militaro kuwaas oo u gurmaday ciidankii goobtaasi lagu qarxiyey waxa ayna halkaasi ka qaadeen askartii dhimashada iyo dhaawaca uu qaraxa ka soo gaaray dhinaca kale ciidanka bolisiya militaro ayaa la sheegay in goobta qaraxa ka dhacay ay ku dileen nin shacaba oo ahaa wade motabajaaj ninka la dilay oo aan war ka haynin goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa rasaas waxaa ku furay ciidankii goobta tegey qaraxyada miino ee lala eeganayo ciidanka bolisiya militaro ayaa muddooyinkan ku soo badanaya magaalada muqdisho maalmo ka hor ayaana qarax miino sidan oo kale loogu weeraray gaari ay lahaayeen bolisiya militaro oo marayay degmada kaxda ee gobolka banaadir ra'yisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre ayaa su'aal geliyey miyar qaabka madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi xilli magaalada muqdisho uu ka daafuray shalay toddobaadka qaran ee horumarinta kaluumaysiga soomaaliya isagoo ka hadlayey qorshaha itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato dhulka iyo badda soomaaliya ayuu sheegay in arrintaasi aysan yeeli doonin dadka soomaaliyeed ayna dhacday in dadka gobollada waqooyi ay ka horjeesteen madax soomaali ah qaar ka mid ah ayay ka suuroobeen wax aan la filaynin waxaana heerkaasina gaarhsiiyey inaan saddex sanno hoos u soconay caqligeennii hankeenii io qabkeennii burburayey laakiin haddii ay in qaldantay qaar kale ayaa miir qaba ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha soomaaliya mar uu si toosaa u soo qaaday muuse biixi ayuu sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada cirka dawladdii soomaaliya ee kacaanka wuxuuna soo qaatay sheeko dhex martay nin diblomaasi ah iyo muuse biixi cabdi diblomaasi la kulmay muuse biixi ayaa ii sheegay inuu mar ay kulmeen muddo saacad barkeed ah ugu faanay dagaalkii kun sagaal boqol toddobaatan iyo toddobadii balse markii uu weydiiyey inuu xilligaasi qaldanaa oo hadda uu saxan yahay ay dhacday inuu aad u xanaaqay muuse biixi markii uu miyar qabo ra'yisul wasaaraha soomaaliya wuxuu mar kale caddeeyey inaan marna la aqbali doonin damaca itoobiya ay ku doonayso inay dhul soomaaliyeed ku qabsato waxaa uu dadka soomaaliyeed ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu in ay ka difaacdaan dalkooda iyo hantidooda cadow walba oo isku dayaya in uu qaato isaga oo xasuusiyey kaalintii ay haldoorka soomaaliyeed ka soo qaateen difaaca dalka iyo qarannimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye isla ra'yisul wasaaraha ra'yisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka jamhuuriyadda ciraaq kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa ciraaq maxamed shiyaac al sudaani ayaa lagu yiray qoraalka lagu baahiyey xafiiska o bmka waxaa kale oo la sii raaciyey qoraalka ra'iisual wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada baghdad waxa uu kulamo la yeelan doonaa dhiggiisa dalkaasi iyo madaxda kale ee ciraaq oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal waa soomaaliya iyo ciraaq iyo sidii loo adkayn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada waddan sidoo kale madaxda labada waddan ayaa waxa ay si gaara wadahadalladooda diiradda ugu saari doonaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay safaro ku bixinayey qaar ka mid a waddamada saaxiibka la'ah soomaaliya waxaana ugu dembeeyey booqashadii uu dhowaan ku tegey dalka deriska ah ee kenya waxaa sidoo kale oo uu u baxay safaro kale oo dibadeed isaga oo ka qaybgelayey shirar caalami ah oo uu ku matelay dowladda federaalka soomaaliya si kastaba soomaaliya ayaa haatan diiradda saartay horumarinta xidriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ayada oo door muuqda ku leh fagaarayaasha caalamka si ay wax ula qaybsato dalalka la midka ah dhiggeeda jenaraal yuusuf maxamed siyaad indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa si adag uga hadlay dagaalbeeleedyada dib uga soo cusboonaaday qaybo badan oo ka mid a deegaanada maamulka galmudug ugu horeyn jenaraal indhacade ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhiigga walaalaha ah ee ku daadanaya gobollada dhexe ee dalka isaga oo ugu baaqay in dhinacyada dagaalamaya ay ka cabsadaan allah subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuu beelaha isdiriraya ka dalbaday inay xabadda joojiyaan oo wax kasta ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka si looga hortago inay sii fogaato colaadaasi waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah inay iska daayaan dhiigga daadanaya waa arin xun aayaha iyo nolosha mid adduun iyo mid aakhiro ku xun sidaa awgeeda waxaan leenahay ilaahay kabaqa ayuu yidhi jenaraal indhacde waxaa kale oo uu sii raaciyey kitaabka ilaahay ku dhaqma qofkii qof dila sharciga hala horgeeyo waxa uu ka helo ha qaato oo dariiqaasi ha la maro dhinaca kale waxa uu fariin culus u diray hoggaanka galmudug isaga oo ugu baaqay inay farageliyaan dagaaladan ku sii baahaya deegaanada maamulkaasi si aysan xaaladda u sii adkaanin wax kastana aysan faro uga bixin galmudug waxaan leeyahay in meel ay nabad noqoto meelna debka shidmo way adag tahay waxaad la socotaan inta meel uu dagaal ka socda galmudug waxaan ugu baaqaynaa dadka dagaalamaya inay dagaaladaasi joojiyaan waxba kama faa'iidayaan ayuu mar kale yidhi jenaraal indhacde hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay socdaan dadaalo nabadeed oo ay iska kaashanayaan madaxda sare ee maamulka galmudug iyo waxgaradka deegaanka kuwaasi oo lagu doonayo in nabad lagu kala dhexdhigo maleeshiyaadka dagaalamaya oo haatan lagu guulaystay in lakala dhexdhigo ciidamo si aysan mar kale ugu dagaalamin gobollada galgaduud iyo mudug ee bartamaha dalka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan faa-faahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada militariga

isla markaana uu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay saraakiil u hadashay dawladda kenya ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarka uga yimid al-shabaab ayna khasaaro gaarsiiyeen xubnaha shabaabka ugu yaraan ilaa afar xubnood ayaa kooxda al-shabaab looga dilay dagaalka halka ciidamada kenya dhankooda uu ka dhintay hal askari mid kalena uu ku dhaawacmay sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan وحنا ولد دخ دخاق يو لقد دريم مجالا واحد أو أهل كل وجود ماي أو إذا ما أيك جوجان جذع الصومالي يا أيوة ركل كل على الشباب أو بدنا باكسات تدي جانا دا دعحت كل بدو ودن مدوين كي ودن بيجي ورضع على الشباب أو قوي بري ايا سي كردي وحنا سيدو كلا قبل كا عيد ما أو ملتر أكو صدابو كينيا كين سي أيوة جيان أمني جود ودن كاسي gebagabada ayaan joognaayey howlgalka midowda afrika ee soomaaliya admis ayaa ku dhawaaqay in la dhimay tirada ciidamada ee ku sugan soomaaliya taasi oo qayb ka ah qorshaha cusub laga bilaabo kowda luuliyo ilaa kowda agosto ee sannadkanwar kooban oo ka soo baxay howlgalka midowda afrika ee admis ayaa lagu sheegay in ay ciidamada soomaaliya ka howlgeli doono ay tiradoodu tahay taase oo muujinaysa hoos u dhac ku yimid ciidamada admis kuwaasi oo wadarta tirada guud ay ahayd farqoabaaaniyo lx oo askari warkan oo lagu baahiyey barta tuwitterka ee hadda loo yaqaano ex ayaa lagu sheegay in soomaaliya ay ka baxeen ciidamo gaaraya ilaa laba kun oo askari taase oo ay sheegeen inay qayb ka tahay wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada hoos u dhigista ayaa la socota istaraatiijiyadda howlgalka ee ah in si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga ee ciidamada soomaaliya dhimistan ayaa ku soo beegantay iyadoo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu doonayo in maamulka amniga loogu wareejiyo dawladda soomaaliya admis oo gacan ka geysatay taageeridda soomaaliya dagaalka ka dhanka ah al-shabaab iyo horumarinta nabadda iyo amniga gobolka ayaa dhimistan ku tilmaamtay tallaabo loo qaaday dhanka awoodsiinta ciidamada soomaaliya ugu dambayn weerarrada kooxaha xuutiyiinta ee iiraan ay taageerto ay ka geysanayaan badda cas ayaa fursad u noqotay kooxaha burcadbadeedda soomaalida iyadoo burcadbadeedda tira ahaan iyo awood ahaanba ay sii kordhayaan sida uu sheegay taliyaha howlgalka ciidammada badda ee midooda yurub xuutiyiinta yeman ayaa sanadkii hore bilaabay inay weeraraan maraakiibta ku sugan badda cas si ay ugu cadaadiyaan israa'iil iyo xulafadeeda inay joojiyaan dagaalka marinka ghaza fayis admiraal ignaasiyo taliyaha hoolgalka midowda yurub ee u xil saaran xakamaynta burcadbadeedda ayaa sheegay burcadbadeeddu in ay ka xoogan yihiin sidii horay loogu aqin jiray waxa uu sheegay in weerarada burcadbadeedda ay fulinayaan kooxo si fiican u hubaysan u abaabulan oo tiro ahaan ka badan sidii hore bilihii lasoo dhaafay fallaagada xuutiyiinta ayaa qaaday tiradii ugu badnayd ee weerarada lagu qaado maraakiibta ganacsiga iyadoo lala beegsaday lix iyo toban markab sida lagu sheegay xogta ay daabaceen ciidamada badda ee ka howlgala gobolka waa hagaag warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna dabagalka waanaga intaa oad ku mahadsan tihiin daawashadiinna intaa ku kulmeyno wararkeenna soo socda nabadgelyo